سنه كشي دوابه والرحويه هذا كل قبل ما يو وعلى شيء يا الى اينك الى نقول يسمو صدح يا طنكا نوفمبر ما هي نوفمبر اسكوار اسكوار يا يا بدل ما سنتين بدلو بدلو كلمة الله وكاني الله بابلك كاني نصر بانو كاني ومدي يوم باب كيدا الله كتري ان شاء الله سيا مغلتو وعن قولي بدلو شاي الله على حي حبلتي كل مية وين يوغين حارس سيوهي iskuulladii ayaa caruurtii laga soo xusmay oo ogeydeen maantana dadkan ilaahay baa wada ijkada waddaa ma jirto waxaan u sheegayaa murashaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdibaawi oorgaano ama sanaag waxay ka kooban tahay 11 qabiil bay ka kooban tahay 4 baa taqaaniin waa 11 mamarasan halkan ay ku dhan yihiin 158 158 halkan ay ku dhan yihiin waxay diyaar ku yihiin inay kusoo dhaweeyaan wargaalada shooji warbaxdiina mikrofoonka mikrofoonka shooji mikrofoonka war mikrofoonka shooji murashaxa madaxweyne maxamed cabdiraxmaan maxamed cabdiraxmaan waro oorgaano maaha ama sanaag maaha 4 qabiil waa 11 qabiil 11kii qabiilba 99 halkan ay joogaan waxayna diyaar u yihiin inay foosla ku siiyaan waxaan ilaahay ka baryayaa inaad noqoto guusha waaya ku siyaan leenahay u ducaya ilaahay siyaan leenahay aamiin soo maaha waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baryayaa kii u abaal gura ummadda halkaa taagan ee ilaahay waan saaxan saddex iyo tobanka bisha 11aad inaynu siino fooska guule waa ugu ducaynay ilaah waxaan weydiinayaa inuu noqonkiina ka abaaldhaca aamiin baa sanaag way ka dambaysaa dalka waxaana ka dambaysiiyey xukunka jira maanta iyo kii ka sii horreeyey iyo kii ka sii horreeyey midna waroonay mana dhicin maanta sida reer sanaag diyaar u yahay ee xisbiga wadami diyaar ugu yahay ee foodka ku siiyaan diyaar ugu yahay weligooda ma sarayn reer sanaag maantay suuro gebiyeen waxaan rajaynayaa in abaal guska ay xagga ilaahayna ka helaan xagga dowladda dhowreysana ay ka helaan aamiinda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan yahay maayarka degmada